dowladda Mareykanka ayaa lacago ballan qaaday dhowr waddan oo ay ku jirto dalka Soomaaliya. Waxaa warbixintaasi magaalada Hargeysa noogu diyaariyay wariye Ayanla Ismaaciil Awdaahir. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday Saturday shalay in 690 milyan oo dollar ugu deeqayso dalalka Soomaaliya, South Sudan, Nigeria iyo Yemen oo ay ka jiraan xaalado amni aadanimo oo aad u liidata, kuwaas oo ay qaramada midoobay ku sheegtay inay sababeen colaado sakaya abaaro baahsan oo dalalkaasi qaarkood ku dhuftay. Donald Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka oo ka qayb galay shirka G20 oo dalka Jarmalku lagu qabtay, ayaa ku dhawaaqay deeqdaasi. Waxaanu sheegay in lacagtan ay dabooli doonto baahiyo dhibaato badan oo ay qabaan wadamada lacagtaasi ugu ballan qaaday. Sidoo kale waxa uu sheegay wadamada caalamka iyana dhankooda laga doonayay inay kaalin muuqata ka geystaan caawinta dadka ku nool qaaradda Afrika oo badankoodu ay abaartu saameysay. Wadamo badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya ayaa waxaa sanadii tagay 2016 ka dilaacay abaaro baahsan oo saameyn ku yeelatay dad iyo dunyaba. Walow ay haatan u muuqato inay tahay mis yaraanaysa, lacagtan uu ballan qaaday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Soomaaliya waxay qayb ahaan ugu soo aadi kartaa in ka badan 100 milyan oo dollar, balse haddii uu bixiyo waxay wax badan ka qaban doontaa dhibaatooyin dhinaca nolosha oo haysata wadamada qaaradda Afrika qaarkood oo ay Soomaaliya qayb weyn ka tahay. Wayaal Ismaaciil, wararka Kalsan TV, Hargeysa.